kusoo dhawaada Baladi official hadday taa markuu horeysa fadlan subscribe sar laga ilowin Baladi official subscribe to noo sar maanta waxaan rabnaa clip yar oo idin soo duubno maanta waxaa meeshan martigu ah engineer Ahmed oo jaamacadda isla dhigno maanta waxaa si wada jira u sharxeynaa qaabka loo xareysto scholarship Turkiga fahanteen marka waxaa idin ku codsanaynaa scholarship Turkiga asxaab badan oo Soomaali joogta ay soo codsadeen qaabka loo xareysto ka soo hadal marka maanta idin ka soo hadleynaa asxaabtiina gaarsiiyay clipka hadoo idin soo gaaro waan bilaabeynaa la socda subscribe ka laga xasilo Baladi official yes subscribe ki aan laga iloowin ma santihiin waan bilaabeynaa hadda scholarship ka qaabka loo xareysto marka hore website xarabna asxaabi ku soo dhawaada maanta wax yar waxaan rabnaa in aan kaga hadalno qaabka loo galo website-ka Turkiya Bursalari qaabka loo xareysto scholarship-ka hadda waxaan qoreynaa Turkiya Bursalari Google ku qornay ma aragtaa meeshan marka Turkiya Bursalari ku dhufanay markaan ku dhufto scholarship meeshan Turkiya scholarship ku qoran meeshan waa arkaysaan meeshan highlight ID saare Turkiya Bursalari meesha ku dhuftay marka ku dhufto wuxuu geenayaa page-kan ugu muhiimsan waaye hadhow markii Gmail lagu soo diro halkan meeshan waxa ku qoreysaa linkiga hadhow linkiga ku soo diri doona linkiga iska hor laakiin meeshan registration dhehaysa registration marka ku dhufto wuxuu geenayaa page-kan oo Turkiya Bursalari scholarship meeshan la rabo hadda inaad ku qorto information-kaaga saxda ah ana waxa ku qornay Xasan ku qornay middle name-ka waxa waaye magaca dhexe ee aabahaaga surname-ka wuxuu ku dhahay magaca awowgaaga kadib meeshan waxa ku doon gender ku qoran waxa waaye dumar iyo rag waxa taa ku qoreysaa anaga qofka oo sameynayno waxa waaye male waaye waa rag that birthday macnaha qofka dhalashadiisa macnaha dhalashada qofka marka passport-ka waxa kugu qoran dhalashada anaga waxa noogu qoran sanadkaas aan noogu qoran April 5teeda dooranay mar walba inay isla socdaan waaye meeshan wuxuu ku leeyahay wadanka nationality-ga adiga ah tahay anaga Soomaaliya nahay Soomaaliya ku qoranayna Soomaaliya ku qoranay kadib hoos hadii aan u soo degno Gmail-ka marka adiga aad ku sameysanayso scholarship-ka markaas aan xareysanayso Gmail-kaas anaga ku qoranayna waa aragtaan okay marka Gmail-ka mar labaad ku celiyo ku leeyahay Gmail-ka mar labaad ku celiyay waa qorayaa 135@gmail.com kadib wuxuu ku leeyahay password-ka geli macnaha marka adiga ku sameysanayso password-ka inuu macnaha oo san ka yaraanin 8 password oo ka badan karaa anaga ilaa 15 password oo noo yahay marka ilaa 15 aan gelinaynaa qaybtan hoose u jeedaan marka aad dhamayso mar labaad ku celiyo ku leeyahay password-ka password again ku qoran waa arkaysaa waa gelinaynaa marka password again oo ku leeyahay tamam kadib meeshan secret question macnaha su'aal marka adiga oo hadhow hadii website-ka ama marka Gmail-ka oo ka lumo si macnaha su'aal ku weydiiyo su'aasha ugu jawaabi kartaa u sameysanaysaa secret question su'aal sireed markaas adiga iyo website-ka marka idin dhaxayso marka aniga waxa iska naaway surname magacaaga muxuu yahay amal dhahnay Xasan ku qoranaya magacayga marka Xasan ku qortay meeshan wuxuu ku leeyahay verification code-ka geliyo ku leeyahay verification code-ka waa kan waaye intaan sidoo yahay u qoreysaa macnaha waa qorne xarfaha waaweyn ka dhigaysaa si ay macnaha sax kugu noqdaan information-kaaga ilaa D anaga waxa qornay 57ASUD oo waaweyn ah marka approve ku leeyahay macnaha qaybta hoose tick siinaysaa marka save meesha save ku dhufanaysaa wax baa qaldan oo leeyahay meesha gadaal ku noqonaynaa marka anaga hore u isticmaalnay marka information-ka saxan anaga hore u sameeynay marka saxan maxaa hore u isticmaalnay
marka hore u isticmaalnay oo isticmaalida marka anaga mar labaad ku soo celinay marka asigoo saxan saaiditusun darteeda u sameeynay marka gmail-ka noogu soo diray anaga mar hore gmail-ka linkiga tageena linkiga gmail-ka daayo noogu soo diray waa kana kan noo soo diray marka meeshaas aad tig ku siinaysa anaga turkiga noo saaraya english saari kartaa ana seefatogu ku leeyahay marka gmail-ka adiga ku sameysata markaas ku qoraysaa @.com password geliyo ku leeyahay marka aad ku sameysata hadda waa page-kii markii information-ka la rabo kan waaye marka loonki inuu ku leeyahay marka si toos ah wuxuu noo geen doonaa waa kana page-ka saxda macnaha marka scholarship-ka ina buuxiso la rabo kan waaye marka qaybaha personal information meeshaas information-kaaga sax ku qoraysaa marka anaga hore u gelinay information-ka marka hore inaad sawir soo qaadato waaye sawirka inaad gudaha computer-ka inaad ka soo qaado waaye waa gelinaysaa choose file oo ku leeyahay file-ka dooro ku leeyahay sawirka soo qaadaysaa sawirka markaa geliso kadib suurajinaya waa saxaysaa meesha marka asigoo saxan in okay ku dhahaysaa marka ku dhahdo information-ka kuwii hore aad geliso oo ku registeraysan yahay marka information-kaaga anaga hadda material statue jiro oo ku dhufanaysaa qofka macnaha muxuu yahay single oo yahay single nimadii ku dhufanay meeshaan marka doorato waxa ka dooranaysaa first hore guur hadaa hore u soo martay dii aad soo guursatay marka hadii aad single taa single nimada ku dhufanaysaa marka wuxuu ku leeyahay meesha wadanka aad ku dhalatay Soomaaliya anaga ku qoraynaa Soomaaliya tii ku siinay birthday-ga macnaha dhalashadaada meesha aad ku dhalanay magaalada adii aad ku dhalatay marka anaga hadda qofka xareynayna afgooya dhehna afgooya qofka uu ku dhashay marka take idea please oo ku leeyahay anaga hadda password oo noogu sameysan yahay hadii adiga marka asxaabta qaybtan waxa way maxaa ku dhaca markaad sameysanaysid ID buu ka doonayaa ID-ga uu ka doonayo eeda midkood wuxuu noqon doonaa ID card nationalka passport-ka ku imaado ka hadad ka waa ku isticmaali kartaa hadaad doontidna passport-ka ka isticmaalaysa muhiimad waxa way numberka passport-ka iyo maxaa ku dhaca passport-ka inaad upload gareysid marka anaga waxaan isticmaalaynaa passport maadaama aan isticmaalino qaybtan ay ku qoran tahay L passport-ka isticmaalayna numberka passport-ka number passport okay marka qaybtan passport number-ka hadda marka aad dooratay ku qoraysaa anaga wuxuu noo yahay Sodon okay taas ku qornay qaybtan waxa ku qoran type of passport nooca haystid passport la socotaan passportada waxa loo kala saaraa ordinary passport oo kaasoo loogu talagalay shacabka caadiga ah diplomacy passport waa jiro iyo service passport maadaama aad arday aad tahay passport-ka isticmaalayna wuxuu ordinary passport oo noqona ordinary nibad halkan ku qoraysaa then halkan waxa laga rabaa code number country code kina waxa way Soomaali samaha soo okay marka qaybtan waxa ku qoran documentiga soo geli passport documentiga soo geli passport documentiga aad soo gelinaysaa halkan gudaha computer-ka galaysaa marka gasho anaga uu noo diyaarsan yahay koodi meesha ku soo diyaarsanaysa anaga uu noo diyaarsan yahay anaga hadda maxaa laga rabaa passport-na laga rabaa waxaan oo dhan hadda community-da hadhow meesha laga weydiin doono waa passport saad u jeedaan waa passport-ka open aan dhehena file waa soo gelinay then qaybtan waxa ku qoran I have a citizenship for another country marka waa qaybtan waa citizenship kala wadan kala maadaama aan haysanin waad iska dhaafaysaa sideeda ku daaraysaa marka hoos waad soo degaysaa qaybtan hoosna waxay ka hadlaysaa hadda diintaada aad aaminsan tahay iyo maxaa ku dhaca ethics waxyaalaha baa lagu weydiinaa iyo haddaad maxaa ku dhaca aad leedahay waxyar xanuun wax sida marka religious baan dooranaa haddaad islaamtid islaam baan halkan islaam ku qorayna marka islaam markuu ku soo bax midka ugu horeey baad dooranaysaa
islaama ku dhufan anaga islaama nahay wuxuu ku leeyahay meeshaan marka qaybtan waxaa waaye oo maxaa ku dhaha ethnicity-gan marka waxyaalo badan baa ku qoran soomaalida marka midkaana kaba mid aha marka qolyaha scholarship ka bixiya marka soomaalida waxay usii diyaareen marka adigoon isdhimin halkan waxaad ku qoraysaa soomaali haddaad ku qortid soomaalis baa ku Soomaalisa ku qoran. qaybtan baad ka dooranaysaa then markaad qaybtan dooratid waxaad soo degaysaa hoos disability states haddaad leedahay wax xanuun wax sidaa ah meesha way ku jiraan waad ku cadaynaysaa haddaadan lahayn marka waxaad iska dooraysaa maxaa I don't have disability qaybtan aad dooranaysaa then kor aad soo bixaysaa kor markaad soo baxay documentigaaga markay sax yihiin markaad iska hoosid kadib save ayaad ku dhufanaysaa save ha ku dhufatay uu wareegsanaya marka haddii sax uu ku yahay tick uu ku siinaya then qaybtan waxaan usoo gudbaynaa family information bixinta familkaaga marka qaybtii hore waxay hadaa hore ugu laabano qaybtii hore personal information-ka laba tick oo ku siiyay yani information-ka ay gelin oo dhan macna information saxan oo noqday qaybta kale oo family information-ka marka usoo gudubto wuxuu ku leeyahay magaca hooyo geliyo ku leeyahay anaga magaca marka qofka xareynayno oo mithal magacaasa geline hal magac le laga rabaa okay dib malana haddaad doonto qori kartaa halkan maxaa ku dhaha hooyada horteedna waxaa ku qoran maxaa ku dhaha is your mother life hooyada miyay nooshahay hadday nooshahay yes baad dhehaysaa qofka wadiisa nool yahay yes baad dhehaysaa marka then hortaana calaamad yar oo box yar buu ku reebaya waxaa ku qoran ma shaqeysaa box hooyadeedu way shaqeysaa haddaa haa dhehid oo tig aad saartid waxaa lagu weydiinayaa shaqada hooyadaada ay qabato adi ma shaqeysa iska dheh micnaha maadaama scholarship aad raadinaysid iska dhaaf ma shaqeysa iska dheh marka qaybta labaad waxaa ku qoran magaca aabaha ku qoran father's name isagana magacii baad qoraysaa magaca aabe aniga guuleed waaye magaca aabe okay guuleed Ibrahim aan ku qorne is your father alive no marka qaybtan waxaa ku qoran number of siblings inta qof inta caruur ee kula dhalatay ama inta qof aad familka ka kooban tihiin marka aad micnaha marka xareynaysa inta qof aad qofkan waxaa waaye maxaa ku shan qof la dhalatay waa shan marka xaaladiisna waa saatan waa isla ogaan waan sheegnay halkan waxaa ku qoran total monthly income bishii inta kusoo galo oo inta oo lacag kusoo gasha income-kaaga marka anaga qofkan aan iska dhahno oo keli waayo experience oo tijaaban bayno taamanta intaan dhahno $50 ilaa $100 inta u dhaxaysa soo gasho marka save dhahaysa save baad dhahaysaa then after save marka kadib kana marka wuxuu la mid noqday midkii hore personal information ka qale isagana loo calaamad sax buu saaray then qaybtan aan usoo gudubnay wuxuu contact information currently waa mid maxaa ku dhaha inta badan laga helayo adiga lagala soo xiriiri karo qaybtan baad furaynaa then halkan wuxuu ku country ku leeyahay wadankii Soomaaliya gelisay magaalada geliyo ku leeyahay Mogadisho waa caasimadii Soomaaliya qof walba ku nool halkan postal code muhiim ku maahan ka bood adiga ka gudub telephone number buu qofkina weydiiyay telephone numberkiisa baa gelinaa adigoo ka bilaabaya plus 25 adigoo ka bilaabaya then 5 qaybtaana marka waxaad samayn kartaa adigoon isdhimin isla isagii unbaad kusoo celin kartaa marka lambarka aad gelinayso lambar saxan oo aad marka laga heli karo inuu noqdo waaye markasta waa lagu soo wici karaa information-ka marka adiga saxda ku noqdo okay qaybtan waxaa ku qoran street wadada Soomaali maadaama aysan waxay dhan diiwaan gelsaneen isla adiga waxaa dhehaysaa street number October on iskana 21 October aad dhehaysaa lambar 4 iska sheeganaysaa meesha degantahay macna kulay macna big number kulay aniga isticmaalnaba no la iskale waxa ma laha inta maadaama kan uusan door number kulay meesha no on isaga qor isku dhawin marka halkaan waxaa qoran my contact information is different from my residence permit haduu maxaa ku dhaca meesha aad degantahay haduu kan ka duwan yahay halkaan baad tigsaaraysaa adoo
maxaa ku dhahay hana isdhibin meeshaan dhan ka gudub waxaa waaye ka bood halkaan u imaa marka wuxuu ku dhahay please how long have you been living this address halkaan imis maxaa ku dhahay imis cishbaad ku nooleed inta sanaad ku nooleed marka adu waxaad doontid ku qoro waxaan iska dhahayaa 2 sano then yeera dhehaysaa markaa labada aad doorato sanad aad raacinaysaan then halkaan u imaa save iska dhah warbixintaada mar walba informationki inaad save gareysa ha iloowin micnaha mana ka bixi karta adoon save gareynin marka qaybtan education informational galaa qaybta ugu muhiimsan waaye page-ka marka scholarship-ka aad raadinayso marka inta badan middle school waxaa lama eego laakiin haddaad tiid qof oo bachelorka danaynayo high school baad buuxinaysaa haddaad tiidna qof oo maxaan ku dhahay master degree doonayo labadan inaad buuxisaa ku qasbantahay midkan iyo midkan inaad buuxisaa master degree master degree haddaad tiid waxaad ku qasbantahay high school inaad buuxisid haddaad association degree haysta ayadana inaad buuxiso ku qasbantahay haddaadan haysanin waad ka gudbi kartaa muhiim maahan qaybtaan aad buuxinaysaa si aad qayb maxaa ku dhaha master weysid masterna qaybtaan bay ku jirtaa ama haddaad PhD doonaysidna waxaad ku qasbantahay midkan inaad buuxisid aad post graduate inaad buuxisid si aad PhD u heshid marka anaga hadda high school baan ka bilaabaynaa high school informationka wax inaa hore usoo diyaarsato waaye wadankii uu ku leeyahay Soomaaliya gelise city wuxuu ku dhigtay Muqdisho marka iskuulka magaciisa la iska duunaa iskuulkaaga magaciisa markuu inuu diyaarsan yahay filan wadan dooro Soomaaliya dooranay city country city oo ku leeyahay magaaladii Muqdisho dooranay meesha doonta dooran kartaa haddii Hargeysa joogto Hargeysa dooran kartaa high school magaca ku qoro ku leeyahay qofka waxaa leenahay Somali Ben Somali Ben primary and secondary school qofka schoolka loo xareynayo educational okay secondary school high school okay natural Somali mar walbo education micnaha fieldiga marka adduunka kaga jirto waa science natural science laha kaasa gelinaysa xasuusno graduate status marka qofka periodka muddadii uu ku jiro waxbarashada dugsiga sare waqti uu soo bilaabay waqtiga uu dhameeyay hadda meeshaan lagu qorayo ma fahantay marka qofkan 2012 uu dhameeyay 4 sano dib u celi 2009 keen noqonaysaa grade type 100% soma anaga saasa micnaha u xisaabsanaa waxbarashada soma 100% aan inta ka raadinaynaa 100% qofka grade-ka marka uu keenay marka grade-ka marka shahaadada kugu qoran waa ka okay intaan marka sameysid diploma micnaha marka computer kugu jirto ka soo baxsanaysa anaga way noo diyaarsan tahay shahaadada marka dugsiga sare ahayd soo baxsanaysa mujida clip open aan dhehaysaa ku furaysaa ku dhufanaysaa marka ku dhufato meesha ku soo galaysaa micnaha anaga shahaadada dugsiga sare ku qornay meesha shahaadada dugsiga sare ku qornay marka failka diyaarsanayna ka soco okay transcript marka transcript-ga iyo shahaadada Soomaaliya hal loo qiimeeyaa transcript marka uu shahaadada ku soo celi kartaa aan transcript booskeeda shahaadada gelin kartaa meesha wuxuu ku leeyahay change shift ranking this select this ila qaybtan waxa waa hadaad hore kaalin u gashay marka waad soo dooran kartaa hadaad doontid yes hadaad kaalin gashay hadaan yes dhahno marka wuxuu soo qabanaya level of achievement halka aad ka qaybtaad ka gashay magaalada ba ma wadanka mise iskuulka mise statuska maxaan ku dhahay qaybta oo aad ka joogtid hadaad meel ka gashid okay hadaad qaybtaan kadib ranking way ranking inta numberkaad gashay aad sheegaysaa laakiin anaga maadaama aan waxa bahaysanin no bandhina isku maandaalino then kadib save bandhina page-kan qaybtan saana ku save gareysay laba tick oo ku sameeyay calaamada oo buluuga qofka marka bachelor degree-ga
soma يعني خوف كان وسمير ابن وخوف او باجلر ديجري سو دبي ماستر هذا كدب دوناي انه دياري marka waxaan ku qasbanahay qaybtan bachelor inaan buuxino marka qaybtan caadi waan ka gudbi karnaa association degree waxa loo jeedaa qolooyinkan soo dhigtay laba sano oo jaamacadaha laba sano ay jiraan marka anagu wiilkan maadaama uu san laba sano soo dhigan oo san afar sano soo dhigtay waxaan ku qasbanahay qaybtan inaan buuxino bachelor degree ku qorantay aan qaybtan ka soo boodno qaybtan bachelor degree information ka waaye isla markaadna wuxuu ku weydiinaa wadankii qaybtaas ka fududta hore u soo sameynay waa qaybtii hore oo kale oo la mid ah waxba iska kala duwana jaamacadda markaa Blossom University qofka ka soo qalin jibiyay markasta oo ku diyaarsantaa wax informationka meesha jaamacadda iskuulka meesha hore loogu diyaariyay Blossom University yes kadib wuxuu faculty oo qofka uu ka soo qalin jibiyay okay qaybta bachelor degree ga hadda marinay information ka hore u sameynay country-gi mar walba waa iska Soomaali city-ga waa isla Muqdisho hadii Hargeysa joogto Hargeysa ku qoranaysa wuxuu ku leeyahay university-gaaga macnaha magaca university meesha qofka Blossom uu qoran Blossom lagu sameynayaa Blossom ku dhufane faculty qofka uu ku leeyahay faculty muxuu ahaa faculty gaadi marka macnaha ka soo qalin jibisa ku qoranaysa anaga hadda qofka wuxuu noo yahay baalkii computer science Soomaalian computer science akradinaysa computer science meesha qaybta engineering okay technology department hadda ku sheega computer science graduate okay grade ka marka qofka uu yahay state sama okay qofka sanadka qalin jibiyay iyo sanadka uu soo bilaabay mar walba muhiim waaye sanad qofka uu application sameeyay 2012 afar sano ku dar 2016 ay noqonaysaa marka qaybtan graduate system ah jiro boqol soma in haddaan doono labadan waan isticmaali karnaa midkaan boqolka ku qoran iyo midkaan a ilaa iyo f ku qoran midkaan doono marka waan isticmaali karnaa laba system Soomaali loo isticmaali karaa shahaadada wiilkaan sito marka labada ku qoran marka anaga saad maadaama ay tahay waxaan isticmaalaynaa a ilaa f iska isticmaalaynaa shahaadadiisa oo aan soo qaadan doonaa transcript shahaadada meesha la gelinayaa jaamacadaha iyo secondary maadaama ay kala duwan yihiin qaabkan ayaa loo sameeyaa very different minor haddaad faculty ka duwan baratay halkan ayaad gelin kartaa marka qaybtan waxaa ku qoran haddaad wax kaalin wax saa gashay marka ninkan waxaa waaye qof kaalin soo gala buu ahaa qaybtaas marka ayadana wuxuu ka galay faculty-ga ama wuxuuna ka galay university department-iga buu ka galay kaalinta uu galay waxay ahaday labaad meeshaan waxaa ku qoran do you have any certificate maadaama oo aysan jaamacadda certificate wax siinin waan isaga gudbaynaa wax muhiim ah inoo ma ahan then safe baan iska dhahaynaa post graduate macnaheedu ay tahay master degree haddana waxaan usoo gudbaynaa qaybta language details qaybta luqada inta luqadood aad taqaanid aad ku qoraysaa mar walba waxaa muhiim ah qaybta readka ah macnaha mar walba muhiim waa inaad buuxiso qaybta jaalaha waa iska deyn kartaa wax saas oo effect ay ku geysan kartaa ayaa iska jirin marka qaybtan waxaa ku qoran native language luqadaada hooyo maadaama wiilka luqadii hooyo ay tahay Soomaali wuxuu ku qasbay Somali language af Soomaali uu ku soo saaraa system Soomaali markaad dooratid halkan save baad haysaa oo ku save gareeyay qaybtan aad soo gudbaysaa other language skills aad baad haysaa aad markaad luqado kale oo xirfad kale luqado kale ma leedahay Soomaalida inta badan waa dad English yaqaano English inta badan gelinaysaa marka qaybtan waxaa ku qoran level halka aad ka taqaan ma advanced baa tahay beginner baa tahay intermediate marka marka
if you have haddaad certification waxaysid halkan baad tig saaraysaa maadaama wiilkan uusan certificate haysana safe baan iska dhehayna anagana fanaysaa marka inankaa luqada kale u yaqaana waxay tahay Arabic way waa Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa Carabi English inay mar walba wada yaqaanaan level kam intermediate ah iskaga qornayna safe ah dhehayna okay marka waa luqadahan intaan un baa Soomaalida ay u badan tahay taqaana waayo luqada kale oo badan ma aysan ma yaqaan waa maya maadaama uu wiilkan qorin maya baan u qorinaa then safe marka asxaabi waa ka gudubnay qaybaha hadda ilaa iyo meeqa qayba soo qornay 1 2 3 4 5 qaybood qaybahan hadda jaala saaran muhiim ma ahan inaad buuxiso waa iska deyn kartaa qaybta hadda ugu muhiimsan waxa waa Turkey experience ku dhufanaysaa wax noo soo baxaan fiirinaynaa edit mar walba inaa edit dhahdo waaye okay are you in Turkey now or have you ever been to Turkey wiligaa Turkey ma imaatay mase su-aasha day haata haabaad doonaysaa day may tahay may baan dooranayna markaad maya dhehid safe baad dhehaysaa then take experience waxa experience dad u leedahay khibrad waxyaalaha halkan baa laga doonayaa please subscribe how you learn this scholarship sir ku ogaatay scholarship kan marka anaga waxaan iska dooraneynaa midkaan is aragno social media baan iska dhahaynaa waa social media baa badanaa wax walba lagu arkayaa qaybtan waxaa waa haddaad Turkiga wax family aad ku leedahay qaybtan baa marka haddaad family ku leedahay yes baad dhehaysaa haddaad family ku leehayna no baad iska dhehaysaa marka qaybtan ayadana waa lamid ayadana waa lamid marka maadaama ay same ay wax caailaha Turkiga ma kugu noolyihiin safe baan iska dhahaynaa inaga marka qaybaha inta ugu badan ee waxa gaduudnaa sida baan ugu soo gudubnay markaad waxaad imanaysaa qaybtan ma application markaad imaatid qaabkan buu soo qorayaa then waxaad ku qasban tahay inaad ku laabatid home page ka taabanaysaa ha isdeen scholarship-kayga waan dhameeyay bes waan intaan waay marka qaybtan markaa kusoo laabatid hada wiilku aad u jeedaan qaybtan waa kasoo gudbay bachelorku waa uma celin karo waayo waa bachelorku soo qalin jabiyay marka waxa uu had doonaa inuu buuxsado waa master degree buu furay waayo PhD uma furay waa ka hadaan tijaabino uma furay research hadaan eegno uma furay midkaan uu kasoo gudbay waayo warbixinteeda uu soo bixiyay marka qaybtan master degree baan hadda buuxinayna wuxuu noo furay apply uu ku leeyahay marka apply gudaheeda marka start application adeysa start application marka qaybtan u horeeyo waxa way micnaheeda qaybtan aad si fiican u akhrinaysaa marka qaybtan waxa ku qoran waa sida videogii hore aan soo dhignay warbixin ka hadlaysa oo la mid ah waa midkan marka anagu mar hore ayaan ka hadalnay waa mar hore baan akhrinay marka waxaa dhaysaa I have read and accepted all the conditions then safe markaa dhahid qaybtan waxaa usoo gudubnay oo preference micnaheedu waxaa waaye doorashadu waxaad dooranaysaa departmentiga jaamacadda aad doonayso inaad ka dhigatid iyo inta sanad waxa ay tahay iyo jaamacadda waxyaalaha ay kaa doonayso ayuu caddeynaya marka aan tijaabino bal mid kamid ah waayo anaga hadda doorasho sidaa maan sameynin waayo hadda read uman yihi si aan idinka intuusan awgeeda baan aan doorano oo computer science and engineering qaybtan markaan doorano wuxuu inoo soo saarayaa jaamacada buu inoo soo saarayaa jaamacada marka midaad doonta aad dooranaysaa marka haddaad doontid jaamacadaha shuruudaha ay ardayga ku xidhayso inaad ogaatid qaybtan yar ee gaduudan oo calaamatu tacajibka ay saaran tahay aad ku dhufanaysaa marka waxyaalaha laga doonaya wiilkan ayaa waxaa kamid ah jaamacadda hadhow ay ka doonayso oo requirement ay kamid ah TOEFL inuu haysto oo marka oo dhibciisa marka ugu yar tahayna 70% inuu noqdo marka haddaada Soomaalida badan aan TOEFL waxa ma diyaariso inta badan waxaa diyaariso Soomaalida oo wadamahan Kenya qaybtan marka waxaad ogaataan waxaad halkan kusoo dooratay oo preference letter doorashadaad sameysay iyo letter of intent inay isku xiran yihiin taas si fiican u ogaada marka qolyaha masterka waxaa halkan u taalo ilaa ugu yaraan ilaa iyo 7 su'aalood waaye marka qaybtan waxa waa hadii wax shak ay ka jiro wax shak oo ka jiro hadda jiraan halkan baad ku soo qeexaysaa marka ilaa dhowrkan su'aalood baa laga doonayaa inaad ka jawaabtid marka qofka bachelorkan uu ka duwan yahay waa qofka bachelorka ah laba su'aalood buu maxaa kala la kulmi doonaa labadaas su'aaloodna ay xoogaa isku jiraan ay complicate yihiin marka qofka bachelorka maadaama su'aalihiisa halkan aysan ka maadaama su'aalihiisa aysan halkan ka muuqanin waxaan isku dayaynaa su'aalaha inaan hoos idin kugu reebno
then qaybtan markaad dhamisid qaybtan muhiimad aad bay muhiim tahay xoog saar then aad waxaad u gudbaynaa qaybta interview location waxaa halka marka maybe in case hadday maxaa ku dhaca oo scholarship ay kusoo baxdo aad ku guuleysatid halka aad doonaysid inaad interview ku geshid marka hadba waxaa idinla talinaa inaad doorataan halka aad ku sugantid meesha aad ka buuxinaysid inaad maxaa ku dhaca interview locationkaaga aad ka dhigatid marka anaga qaybtan waan buuxinaynaa waayo inanka wuxuu joogaa Soomaaliya baan u dooraynaa marka city halka uu doonaa inuu ku galo waa laba meel un baa Soomaalidan ka jirta waa Muqdisho ama Hargeysa marka wiilka Muqdisho maadaama uu joogo Muqdisho baan u dooraynaa then save marka dhahno marka qaybtan waxa waaye reference information macnaheedu waxa reference information qolooyinka jaamacadda aad bay iyo qolooyinka jaamacadaha soo dhimay aad bay iyo qaanan reference letter ama recommendation letter waa isku mid waxaad ka soo qaadanaysaa ayda jaamacadda aad ka soo qalin jebisay ama secondary-ga aad ka soo qalin jebisay aad ka soo qaadanaysaa maamulkiisa marka hadda qaybtan reference information-ka hadda ku jirnaa magacyo badan oo meeshaan soo saaray marka waa dad aan hore u buuxinay waaye laakiin waxyaalaha muhiimadeena maahan qaybtan waa qaybta jaamacadda Blasma University ku qoran title-ka position of student oo ka jooga reference letter ma soo qaadan doonaa hadda recommendation letter ahaan bay loogu taagan tahay anaga hadda waana isku mid labadooda saan ku sheegay marka meeshaan markii aad soo buuxiso meeshaan waxa ku qoran this information belongs to academy of reference macnaha waxaan oo dhan aanay qosayaan dhaysaa safe dhaysaa marka dambe kadib qaybtan wuxuu ku furayaa oo summary of application marka doorto waa anaga hadda nooma furi karo waayo waxaan ku khasbanahay inaan buuxino labadan qaybood marka uu ku furo qoraalada si fiican isaga jeegareey documentiga si fiican u jeegareey marka jeegareysid qaybta ugu sareyso meesha halkaan camal wuxuu ku leeyahay calaameel yar oo tig la saaray waxa halkaan ku qoran dhan waan qoracsanahay waan ogolaaday adigoo sax saaray kadib submit ay taabanaysaa submit markaad ku dhufatid waxa way macnaheedu documentigaaga waa submit gareysay dib dambe kulaabasho dambe ma sameyn kartaa dad doonaysid inaad kulaabasho sameysid waxaa ku qasban tahay application-kaaga inaad tirtid oo aad halkaan kusoo laabatid halkaan markaad kusoo laabatid maxaan ku application-kaaga inaad tirtid uu ku ogolaana markaad tirtid hadhow documenti waxaan aad halkaan kusoo buuxisa oo idil kama tirayo keliya wuxuu ku keenayaa qaybtii hadaa oo aydan tusay oo masterka qaybta buu kusoo celinayaa si aad haddii koo doorasho iyo wax qoraal waxaad soo sameysid buu ku tusayaa waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanada macalinka waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanada macalinka waagii baryaba awbax laga waraabsho waagii baryaba awbax laga waraabsho waxaan ku warwaraynaa wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa wahsan mayno waaban mayno warwareegi mayno weecan mayno wahsan mayno waaban mayno warwareegi mayno weecan mayno guul wacan cadowka waabto nolol wanaagsan iyo barwaaqo nabad lagu wadaago hakuwaano waadankeenu guul wacan cadowka waabto nolol wanaagsan iyo barwaaqo nabad lagu wadaago hakuwaano wadankeenu waa wadnihii jirkeenna waraabinay dhiigo aan ku ardina wadankeenu waa wadnihii jirkeenna waraabinay dhiigo aan ku ardina